بسم الله الرحمن الرحيم داود ريال ومالنتي لباد يا عيارهي هيردا فوتسال تورنمنت لبدا كون يكوبي تومنكا ووريجي لباد هل كان وحي لا تاغن حدا قراغه دادا ير يوسف يوسف بسم الله الرحمن الرحيم يوسف اوغورنتي بلوغه ورن هلكا اي عيارو كلا مريان يا انت او سوبخداي راوند كان دمبا فوتا ما سنت هاي ارتو حسلام يا دتك سوماليدا او عيارهن داون دونو اي تي في ان سوماليس او مهدعينايا انت او صلبتو ما انت با سنين وحن جونا امستردام ساوت ان امستردام سبورت هالان ساوت عياري هيردا ان 2012 كان waxa soo baxay 8 kooxood oo wareeg kala soo baxay quarter final wax liyaado waxay isku gaadeen 4 iyo 4 oo ciyaar doona laba group kuwaas oo 4 tii soo baxday u gudbi doona semi-finalka kadibna waxa la ciyaar doona semi-finalki labadii soo baxdana waxa u gudbi doona finalki kuwa ka 3 iyo 4 ciyaar doona saasi u soo baxeen waxaan soo baxay waxa soo baxay oo kale Birmingham waxa soo baxeen Dordrecht soo baxday waxa kala soo baxeen laba kooxood kala soo baxeen waxa kooxaha soo baxay iyo kuma kooxo ka wada socday dalkan Holland oo kaliya ayaa haray hadda mise kooxihi ka socday Sweden iyo Norway Switzerland iyo Ingiriiska wali goobta waa joogan in raanti ciyaaraha waxa ka qayb galay 42 kooxood oo hirda soo qab qabisay 16 kooxood waxay ahaayeen Hollandees oo gobolada degmooyinka Holland degan iyo dhowr kooxood ka imaadeen dibadda Norway hartay waxa kale oo hareen maxay ahayd Birmingham waxa soo baxeen iyo nabada oo soo baxeen quarter final ah waxaa daawadayaal ciyaarihii waa bilaabmeen hadda waa furmeen garoonka weyn ee ku yaala koonfurta magaalada Amsterdam ayayna ka furmeen si toosa